qaar ka mid ah dadka beeraleyda iyo sidoo kale xoolo dhaqatada gobolka Sanaag ayaa cabasho ka muujiyay ay ixtiraab badan oo muddooyinkii u dambeeyay wax yeelayay beerahooda iyo sidoo kale daaqii uu roobku soo saaray waxana ay sheegeen beeraleydaasi iyo sidoo kale xoolo dhaqatadani inaanay wali arag wax gurmada oo ka socda wasaaradda beeraha Soomaaliland isla markaasina waxa ay wasaaraddaasi u soo jeediyeen inay si dhaqso ah wax uga qabato ay xaasi tirada badan ay ku habsaday iyagoo ka hadlaya waxyeelada uu ay xaasi u geysteen waxa ay yiraahdeen waxa weey waa deegaanka Xeelfiito dadkan iyagu markii hore qaxoonti ahaa waxa jira hadii labaydankeeda leh hadii armisna mushkilad qabsatay oo ay xakamida hadii wax yar oo xoolo ah dadka qaarkii ay ku kala firaacantameen oo ka bixeen kan qaxoontiga ay ka bixeen wixii ama beerihii ama wixii tacab hadii labaydankeeda ay kaga bixi lahaayeen ama kaga soo kaban lahaayeen waa arintaad ay waxba haysta ay xaq waa mushkilad ilaahay keenay oo wax moogta hadii labaydankeeda cid wax laga saariyo maaha laakiin ciidda danaysa ee goobtan danaysa ama hadii la deegaanadan ay xuu haysto ay danaysa ama dawladda ha noqoto madaxweynaha ha noqoto agaasimiyaha ha noqoto wasiirada ha noqoto iyo umadda islaamka ciidka hadii la weydinka danaynaysa meesha tan inay gurma gacan gurmad siiyaan in dadka xuu qabta wasaaradu markii horena wax uma qaban wasaaradda beeraha haddana waxa mushkilad baaba sii dheeraado hadii la weydin haysta wasaaradda hadii la weydankeeda leeyahay beeraha inay wax u qabato wasaaradda beeraha sida aanu u tibnana waxa weeye waxa kaba shaqeysa gobolka Sanaag majority ahaan majority marka la sii qaadano degmooyinkan gobolka iyo deegaanagu hadii la weheerirada garan mayne kolba luka noogu ma aytimaado een marka waxaan ciidid meeshan danaynay in si degdeg ah wax loogu qabto ayah een dadka iyo dunida iyo dhulka wax u dhimaaya hadii wax laga qaban karo laga soo gaaro deegaanadii xoolo xaarkii ay ku maranayaan waa sameysan yahay marka wax khatar weeye dunida oo dhan lagu baahay hadba raisin ba meel ka imanaya mar xaq u ka imanaya mar xaq u ka imanaya mar xaq u ka imanaya ilaa iyo xagaagii dhowaad buu nala joogay wali cid maarag wax qabanayaan kuma daxnu ku baaqayna hadii wax ka qaban karto hata qabato dalka iyo dunida iyo dadkaba yahan in soo gaaray meelahan wuxuu soconayay muddo een ilaa 17 marka kama hayno wali dawladahan maxay tahay Soomaaliland cid kama hayno ilaa cid soconaysa meeshan Xeelfiitaan la yiraahdo meeshan marka dadkii xoolaha wixii yar yar ay haysteen ay garanaysaa xoolaha yar celinay beeraleydi een xoogay dadkii beeraleyda ahaa iyo wixii ba maxay haytay daba wax ka laastay ba halkan duulay ay xal yiraahdo axmed muuse waxaan leenahay de gobol Sanaag ma bahayno markii horena maanu hayn haddii raayax ba wixii maxay haytay dadku beerteen haddii maxay haytay ka laastay waxaan leenahay haloo soo degdego meelahan ay wax ku badan yahay wasiirka beeraha waxaan leenahay ay xantirada badan uu soo gaaray wadankii oo dhan uu qabsaday ki beeraha lahaa iyo ki hanti lahaaba wixiiba waxa weeye wuu laastay waa fiiqay wadankii waa haystaa beeraleydii baanu nahay degdeg wax looga qabto wasaaradda beeraha waa nagu yartay maanu aragno Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaag.